xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burc Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur oo maanta si gaar ah ugu warramayay TV-ga caalamiga Aerial ayaa waxa uu go'aanka soo dhaweeyay TV-ga Aerial isagoo sidoo kale ka hadlay xaaladda degmada Burc bulshada ku dhaqan gobolka Togdheerna ugu baaqay inay qaataan kaarka cod bixinta waxaan aad iyo aad soo dhaweeyayna waxaan aad iyo aad u hambalyeynayna TV-ga cusub ee magaciisa la yiraahdo Aerial TV aad iyo aad baan soo dhaweeyayna bulshada kale wax weyn baad ku soo kordhinaysaa adiyad baan mahadsantahay rabbi caalam xaaladda degmadu aad iyo aad u wanaagsantahay dhinac kasta marka loo eego dhinaca nabadgelyada dhinaca caafimaadka alxamdulillah rabbi caalamiin shuushkii ilaahay waa nagu kor qaaday aad baan la wanaagsanyahay caafimaadka dadku imika waa waxay yahay marka kale waxa socda kaar qaadashadii insha allahu tacaala doorashooyinka imika madaxtinimada ah ay nagu soo aadan haddii alla ka dhigo bisha novembar haddii ilaahay raalli ka noqdo dhici doona marka kaarkii baa bilaabmay shalay buu ka bilaabmay burco dadkii reer burcana ama gobolkii Togdheer ba la odhan jiray isku wada daro waxay u dareereen siday u wada qaadan lahaayeen kaarka codbixinta muwaadin kastana waxaan u sheegaynaa muwaadin kaarka qaado si aad ugu codayso haddii ilaahay ka dhigo qofka aad ugu doonayso dowladda hoose mar walba go'aamo soo saartaa adigoo xogeeya dowladda hoose waxa ku dhawaaqday go'aamada sida go'aamada in bacaha la joojiyo in laga daayo laamiyada iska lagu soo qabay haddana mar walba go'aamada isma fulaan wax noqdaan hawshii xaqii mid ka socoto maxaa sababta alxamdulillah marka u horeysa kala duruufo badan baa magaalada tan ama Burco soo maray iyadoon duruufaha qaarkood eegno waanu ka ilaalinaa had iyo jeer awaamiirta adadag ee xariga iyo ganaaxba dadka waan uga turnaa maadaama ay duruufo adadag ilaahay subxaanahu watacaala soo marayna kuwiin ilaahay naga kor qaaday badankoodii hadday tahay tii abaaraha hadday tahay tii xanuunada ee shubanka waxaa runtii dad duruufo badan baa soo maray gobolkan Togdheer waxa uu caan ku ahaa ama magaalada madaxda Burco siiladii ugu weyn geeska Afrika ku taala xoolihii noolaa waa istaageen dabadeedna duruuftii dadka iyo dhaqdhaqaaqii runtii waxa Burco ku xidhnaan jiran xoolaha noola dhoofiya marka runtii way koobantay taasina waxay noqotay duruuf labaadoo ama mid saddexaadoo u sii dheer duruufaha hore aanu soo sheegay horta tulaale waa nagu jira oo duruufaha laajliga dadka waa nagu turnaa laakiin wixii caafimaad darro keenaya iyo taa uu soo qoray digreetada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamed shilaayo intaba waxa weeye midaan fulinno nagu khasaba horena waa nuga dignay waxaanay ka timaadaa boosaasay ka imaadaa runtii sida qaalibka ah bahalaha bacaha madaxweynu mamnuucay Burcana waxay leedahay kontrolo aad falo badan iyo dhulal badan oo banaan oo laga soo galo oo maaha sida Hargeysa oo kale buuraley ama meelo wadooyin cayiman laga soo galo maaha Burco waa meel iska wada furano kotarbaanka si wel fudud inta khamriga lala dagaalamaa kotarbaanada kale lala dagaalamaa markaa runtii waanu uga diganaa iminkana waanu ku celinaynaa anigoo soo sheegay tulaqalaha badanna laakiin uma dulqaadanayna iyada bacda waa inaanu fulinaa amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dadkana waanu uga diganaa insha allahu tacaala xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaanu sidoo kale wax ka weydiinay meelo ka mid a wadooyinka Burco oo dhowaan ay shakhsiyaad gaari dhismayaal ka hirgeliyeen waxaana uu ku jawaabay taasi horta waxa weeye anagu ma ogan dhul la boobayo oo sifo sharci daraa lagu dhisto hadday dhacdana waanu qaban anagu dadka kule bini'aadamka lagama waayo khalad khata wuu imanaya xagga bilaad shacabka uu ka imanaya inta afar ilaa toban saacadood ciidanka iyo shaqaaluhuba way soo qabtaan dad runtii xadgudub ku sameeyay wadooyinka annaguse laakiin waxaanu sharci u siinaa ma jirto tan iyo baarsiga marka lasoo noqdo kaalin baa ka jirta waxaanay sheegayaan kaalintuna ma aha wax wadadii la dhisay ama dhismo bina laga taagay barandhe uun qurxin ah oo sida kaalmaha loo sameeyo iyo labadii siibam ayaa ku yaala baabuurtii wadadina way hoos maraysa anugu taa intaasaan ku ogahay laakiin runtii ma jirto oo iska afgobaads baanu arkaa wax sharci darro ah oo annaga xaggeega aanu ka filino ama aanu ka siino sharci qofka u ansixino ma dhacdo maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto telefishinka caalamiga Aerial magaalada Burco